Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaalaikum warahmatullahi Ramadan Mubarak. Taqabbal Allah minna wa minkum salih al-amal. Ilah wa mahatsan. Mudan uwa naksan. Mutaiste illugu syukuriyo. Kasu nusugar siyey. Habin ki ugu huriyey. E ansono. Am an uddabal digno. Ramadan ka farhadi sana angalno. Beri wa malin. Ummadda muslimin ta idil wada sumayihin. Ilahi waxan kabariyena. Kuwan nabat. I afimad ku soma. Korona la'aan ku sooba in Ilaahay u naga dhigo kuwa Ramadaanka wanaag iyo caafimaad iyo nabadgelyo ku dhameystay Allah in naga dhigo kuwa Ramadaanka inta dhameystay caafimaad ku ciida nabadgelyo ku ciida adduunka meel kasta ee Soomaali ka joogta muslimiin meel kasta ee ka joogtana Ilaahay nabadgelyo ha uga dhigo walaalahay Ramadaanku wuu bilaawday wanaag baan noo bilaawday wanaag baan nooga barateen qurux baan nooga barateen Ilaahay idinkii inaan laba jibaarno ayaan tan dambe xogaa waa yara nuxusnay laakiin mashquulka oo badan daraadi ayaa keenayay laakiin Ilaahay idinkii sidan Ilaahay ka rajaynayno Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo maadaama aan wanaagiisa diintiisa sharafta badan aan ka shaqeynayno baan Ilaahay weydiisaneyna Ilaahay idinkii laga bilaabo bari hawlihii Ramadaankan ugu tala galnay ayaynu bilaabeynaa adinkana waxaynu ka codsanaynaa markastood aragtaan anaka wanaag soo dhignay haddii wax kale linka codsamay waa istaqaaniin in Allaah ga saartaan oo nasii sheegareysaan walaalaha kale ee u baahan qeyrka aan fulinayno ama aan soo jeedinayno ama culimada kala duwan ay soo jeedinayso inaa sii sheegareysiin ayayna in ka codsanaynaa biidni raxmaan waad ku mahadsantihiin in badan baa inii mahad celinayna kama daalayno inaa inii mahad celino waayo waxaad tihiin dadka wanaagga iyo sharafta badan ee nagu xiran ee qeyrka iyo quruxdaan aragnay meelo kale oo aad u dheer gaarsiiyey intii in ka badan ayaynu in ka rajaynaynaa biidni raxmaan qeyrka uu ramadaanku wato maadaama shaydaankii la xidhay qeyrkiisa ramadaanka uu wato inaad ummad badan oo kanaalkan aan aqoonin inaad gaarsiisiin ayaynu in ka filaynaa sida qalbi qurux badan adoo kale oo nagu xiran yahay sidaas oo kale waxaanu ka rajaynaynaa walaal qurux badan qalbi qurux badan oo kaleeto inaad sii gaarsiisid khayrkan biidni raxmaan ilaahay subxaanahu wa tacaala ramadaankan kuwii dembigooda la dhaafo naarta laga xoreeyo in ilaahay inagu daro wadankeenu inoo dejiyo inoo xasiliyo siyaasadana insha allahu tacaala la isku fahmo ilaahay ramadaankan waxaanu weydiisanaynaa biidni raxmaan in soomaali isku quluub ka dhigo inta siyaasadda isku diidana ilaahay isku soo jeediyo biidni raxmaan waad mahadsantihiin in badan waa inii mahad celinaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu